بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن ونكسن داودية شقيمة هقدرين تيقايها نقامدان dowdiyaal meel kasto hadafaha dunida iyo dalka gudihiisa baad nagala jeen qaadaysaan halkani waa xarunta telefishinka Star ee magaalada Burco. dowdiyaal waxaa la soo gaaray amintan hawada diin soo marin jirnay wararka telefishinka caalamiga Star TV, waxaana u diyaaray hadii rabi idmo inaan wararkeeda la socodsiiyo aniga oo Khalid Ahmed Maxamed Khalid Bakayle. qodobada wararka telefishinka Star dowdiyaal ugu doorka rool aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay si wadajir maanta u dhagax dhigeen dhismaha wadada Berbere ilaa Wajale ee Berbere Corridor. Abwaan Cabdiraxmaan Naabeys oo ka mid ah laburada kala duwan ee dalka Soomaaliland isla markaasi min dhowaan laga sii daayay xabsiga magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay qaabkii loo maray xiritaankiisa. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay shirkii golaha dhexe ee xisbul xaakimka kulmiye ugu soo idlaaday magaalada Buuran ee caasimadda gobolka Awdal iyo dareenyadii kala duwanaa ee ku xeernaa. dowdiyaal, qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaan wararka telefishinka caalamiga ee Star TV na waxaa ka mid ah: dowladda dalka Hindiya ayaa waxay codsatay in la sii daayo duuliyihii waday diyaaradda ay soo rideen dalka Pakistan. dowdiyaal, kuwaas waa qodobada wararka telefishinka caalamiga Star TV ugu doorka roon leh. waxaan idiin haynaa qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo faahfaahsan, balse intaynan u diyaar garoobin dowdiyaal, qodobadaas iyo wararka kale telefishinka Star waxaad ku soo dhawaataan qadar xayaysiisa.